salaanka bacdi saxaafada annaga u yeernay shirkan jaraa'id oo halkan ku qabanayna waxaan ugu yeernay arrimo yaabahan bal isla dhex marayay oo been abuur ah oo dadku hadda afku xoogliyaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday heshiisyaa socda xaggaa wax ka socdaan xaggaa wax ka guraya waxbaa la kala raraya meelaha lagu kala noqonaya khiyaaliga ninna heshiis kuma galo gurigiisa heshiis kuma galo guriga albaabkaa laga soo galaa kanjeelkaa laga soo garaacaa qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan kanjeelka ka soo garaacin aan albaabka soo garaacin intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto kaale igula heshii cidda ka shaqaynaysaa waa garanka dhaha inay tahay cid waalan inay tahay marka waxaanu leenahay dadweynaha soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel iyo dadweynaha reer puntland meel kastay joogaan inayan arrintaa waxba ka jirin hay-adaha caalamiga ahi arrintaa waa waantaa oo laga hadlayo puntland iigadii uu yimaadeen laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlaya ama lalahaa oo loo sheegaya ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee ciddii nabad doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayaan lahayn ay gudaha ugu jirno meel laga wada hadli kadha ha tagto qof walbana deegaankiisa dib ha ugu laabto markaa ayaa markaa wixii wada hadal laga hadlaya laakiin annagu gorgorta ninna kala geli mayno guriga iyo gudihiisa ku jira waxaanu marka leenahay dowladda muuse biixi ee jeegaanta ah haddaa wada hadal doonaysaan waa inaad ku laabataan dhulkii deegaanka a ulahaydeen waa inaad ku laabataan dhulkii isirkiin iyo dadkiinu deganaadeen laakiin wax cid lagala gelayo laasacaano sool iyo sanaag lagala gelayo wadahadal ma jirho dadweynaha reer puntland ayaan wasiisiyo tashuush la gelin dadweynaha reer somalilandna oo nabadda jecelna laftigoodayaan rajo beena oo xaaraana loo abuurin aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay warkaas aan sheegaynana war cad oo puntland dhammaanteed ay aaminsan tahay weeye hadday tahay isimo hadday tahay xukuumad hadday tahay dadweynaha reer puntland marka aad iyo aad baan uga xunnahay wararka khiyaaliga loo faafinayo waxna kama jiraan baan leenahay ujeeddada aanu saxaafeedka u qabanay waa intaa uu sheegay wasiirka warfaafintu cabdi hersi waxaa baryahan soo baxday annagu horta in dhaweed guddiga difaac waa ka maqneen hawada oo haddee waxay ahayd taktikay ahayd in looga maqnaan hawada mar walba aan isku taagnaan laakiin waxaad moodaa in laga faa'idaystay oo ay ka faa'idaysteen qoliyaha iska soo horjeeday ujeeddaduna waxa weeye uun in la caddeeyo puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi u n iyo igad oo soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba gaar ahaan puntland aday ka mid tahay waxay ka hadlayeen dewa mandateka ay lahaayeen oo ah nabad in arrimaha ka taagan sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen puntland nabad bay ku caramaasay nabad bay halkaa ku soo gaadhay puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo gala nabad qaadanaya waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro waxay la kulmayeen isimada reer sool ama sool iyo sanaag iyo cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer puntland ah waxaa laga wada hadlaya waxa weye nabad baanu rabnaa laakiin nimanka ku noqdeen dhulkoodii nabad weynu rabnaa waa run waa inay ku noqdaan dhulkoodii degoonkaadi ku noqdaan laakiin iyagoo halka jooga oo boqol iyo laba boqol oo kilomiter oo dhadhow gudaha ku jira puntland nabad baanu rabnaa ama gabadhaanu ku noqonna idiguna tukaraq taga adinan laga yeeli maayo way ku mahadsan yihiin igad iyo u n arrimaha fikirka ay la yimaadeen laakiin puntland ma qaadan mana qaadanayso mana qaadan doonto puntland waxaan u sheegnaa dadka shacabkeeda reer puntland nimankaas way hadlaan afkay ka hadlaan xaggaana waxa jooga ka hadlaana waa niman siyaasiina oo u dhashay degaanadan abtin magac ahaan dadkan ka soo jeeda waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah oy ogyihiin oo niyadooda ku qancinayaan waxay dhahaan annagaa ka tarina meer hebley annagaasana annagaa shacabkuna raacsan isimadii u badnaa ee goboladaasi ee puntland halkanay joogaan waa ogna mowqifkooduna waa cadyahay u n na wuu ogyahay igadna way ogyihiin waxaana laysla qaatay hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer puntland ah ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen oy ugu sokayso og
markaas baan nabad goobada hadli karaa inta ay ku jiraan adeer wala dagaalamaya dagaalada uu dhacaya dalkana xoog baa laga saaray dadkii bixi waayeen ma jirto wax la yiraahdo nabad baa la qaadaa waxa ay sheegaro u sheegay dadkooda beenta ah waa la iitraafay raadada iyo dowlad gaarayna waa gobolka mid ah Soomaaliya waa gobol midnimada diida waa gobol Soomaali diida labada gobol ee qoy galbeed waxaan leenahay la baxay ciidamada hadii la bixi waayeen dagaal uu dhacayo waxaan u sheegaya shacabka reer Putland war wallahi billahi tallaahi dagaal uu dhacayo ara idin daartay wallahi uu dhacayo hadii aan ka bixin soo ugu dhaqsaabada qabeen oo ku noqon dulkoodi wixii ka yimaada iyaga ka masuula ujeedada aan shirka u qabanay intaas ahayd waana mahadsantiin ana loo diyaar garow dagaal iyo difaac naga saaro dalka nimanka maartay gooni goosta waa baasad.